ku xidnow badda cas 24 TV. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay qodobba ka mid ah khudbadii madaxweynaha Soomaaliland ay ku micneeyeen isla markaasina siyaabo kala duwan uga hadlay. Qodobada ay sida gaarka u taabteen waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland oo ku dhawaaqay inuu furayo ururada isla markaasina laga soo horumarinayo xilligeedii, iyo sidoo kale qodobada ay ka mid yihiin inaanu dalka Soomaaliland ka soo degi karin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isagoo aqoonsada Soomaaliland mooye. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen xubno matalaya xisbiyada mucaaridka Soomaaliland ayaa waxay u dhignaayeen. Laba qodob ayaan isdul taagaya oo horta bulshada reer Soomaaliland si weyn bay uga dhursugaysay safarkii madaxweynaha uu ku tagay magaalada Adisaabo iyo kulankii uu la qaatay Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo wixii ka soo baxay waxa weeye dhagaha ay u taagantay maanta bulshada reer Soomaaliland. Qodobka labaad ee la isdul taagaya waxa weeye madaxweynuhu arrinkaa warqad buu qorabayn maqlayn oo isagana waxa uu yidhi arrinkaa ka daba yimi uu sheegay in uu maxaanku lahaa in inaanu imaatinka farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy ku imanayaan Hargeysa. Taana warqad bay ka qoray madaxweynuhu wasaaradda in arrimaha dowladdu madaxweynuhuna carabku ka dhufto wuxuu waan diidnay. Madaxweynuhu duuduub wuxuu ku sheegay shirkaas saacadda rubuc la socda wixii la isku yidhi inuu aqbalay, oo halkaa sakaara laba tunoo la kala qalan ma leh weeye faallada iyo go-aan qaadashaduna waxay u taallaa shacabka Soomaaliland. Waxay ka yeelayaan waxaan qabaa wuu marag furay madaxweyne Muuse Biyaa Cabdi wuu marag furay wixii halkaa lagaga wada hadlay inuu duuduub ku laqay oo soo qaatay. Ma qaba safarka inuu ka duwan yahay safarkanna. Waxa weeye regional powerkii geeska Afrika wuxuu u qiray ra-iisul wasaare Abiy wixii uu yidhaahana waa qaadanaynaa buu yidhi madaxweynuhu. Taasina waxay u baahan tahay Soomaaliland in walba waa looga maxaanku lahaa dhaqdhaqaaqa ka socda geeska Afrika saameyn inuu ku yeelanayana dadka geopolitiska iyo geeska Afrika ka faallooda in badan bay ka hadleen. Arrinkaasi waxa aan ku soo koobayaa madaxweynuhu wixii halkaa ka soo baxay wuu soo qaatay Soomaaliland baanay u taallaa waxay ka yeelasho. Arrinka labaadan eegaya waxa weeye waa arrinka ururada. Arrinka ururaduna sharciyadana wixii ay ku qabto dastuurka iyo waa leegi mase qabo ninka saddex urur u qaban kari waaye doorasho inuu xisaab farabadanna ururo farabadanna maanta u qabanayo. Kenya eeg, bal Ingiriiska eeg, dimuqraadiyadu dad bayn ku daalaa, bal Mareykanka eeg, ma jirto commission la leeyahay xisb mucaarad oo xabadaada keen oo golaha guud sida xabadaada keen ka waran hadduu diido xabadiis. Xisbiyada waxaynu u samaysanay, xisbiyada waxaynu u samaysanay beelahaynu ku guro. Adeeg 2022 baynu mareynaa. Xisbiyadan iyo qaranimadan 2022 baynu waxaynu goosanay in aynu beelaha ka guuro haddii beela la doonayo. Dee geedkiiba yaala, geedkii baynu isugu tegi lahayn, dabeed reer walba waqtigiisa loo dhibi lahaa. Walaakiinse waxaanu isla qaadanay in beelaha laga guuro. Dhibaatooyinka Soomaaliland haysa waxaa ka mid ah xisbinimo aynu doonayno inay one man one vote noqoto iyo beelihii oo aynu isku xirinno. Waxaan qabaa inaan beelaha ka guuro sida kaliya looga guuri karana waxay tahay in la adkeeyo oo la xoojiyo xisbiyada. Iidhu halkan ka yidhi waxdee ummaddu sacabka ugu tuntay ka wada markhaatay taabaha. Maanta maalin commissionna laga hadlo, mashaaciina laga hadlo, maalin qaranimahe. Wixii uu madaxweynuhu yidhi ee qaranimada dalka difaacayay inaanu ku difaacno inaan ag joogsanno maa maanta inala gudboonaa. Laakiin dee waxaan arkayaa hadallada halkan aan ku maqlayay wax kale anigu ma arkay waa ururada la furun baa laga qaylinayaabaan leh. Laakiin ummaddu waxay u baahnayd baa loo furay doonaysa baa loo furay. Ururadii ummaddu doonaysay ay rabtay baa loo furay. Kuwa hore jiraana waxay ka qaylinayaana qaylada badan keenayaan waa intaa. Waxaan leeyahay oon anigu hadalka ku soo koobayaa saaxiibka intuu yidhi dee dib u raaci maaye hadal hayntaaba xun maanta in wax kale la yidhaahdo. Kelmaddii madaxweynuhu yidhi hadal hayntaaba xun in dee wax kale maanta la yidhaahdo. Madaxweynaha maanta inaynu qaranimada ku ag joogsanno, inaynu ku hambalyayno, inaynu ururadu furay u soo dhaweyno, labadaa wax ka weynoo jira anigu ma qabo. Farmaajo iyo arrinta la xidhiidha maalmihii dhowaad buuqa inagu dhalisay
مدحون وحكاية لسيدي اللي قفلي وايد عقلي سنين كنا في نفس الشيء الله بض وضم إنه كان هاي إن وحباي نقدر هاي اللي جمعه شين ولي وحده ما هو ذا قبيه وحوي مرة هاي نسكسو بود مدحون أسكاي ما نيا فرماج أسكاي ما نيا أول معقول ما يموقن تيم مدحون عادي أهون تيسك الله يرى سك الله يرى وده وده عادي وشعب كانت هاي وكشف في تسواتها وطاوان كت وان كويس سنة هاي وأنا سيد اللي قفله وأنا طب معقول قوي تلا بعد إن رنت وجوين رنتي ما أنت خد بديس مدحونك صدري يعني قاعد وقفها مية وقومهم سيدنا وحاي هيد تيل هيد فريدة إن أرهضة يحس بيضة سيد عادي جا حار كي هراء حار لما أفريت ما لي هذا هي عديني يصدر شوي كا يوقت على فريه أرهضة سياسية مركب رنتي ما دام مدحون حكوسة بيجي إن ما دامت قولي ديان كهاد تشوغنا وكذا ما هذا وقت جودي ووقت عيمان ولي الواقع بعدين مركي حسبي هذا نشوغنا وبطي حلك كل يلا سمين كنا وحوي عم بروين الفرو والرضا رنتينا وارين عادي هذا مهمة والله السمين كنا حير كم بحلقة بدلية تقاضف كن هراء إن على هذا شو فرمات شهر قيسي من هذا الحين تيد ارتوح الشاقي دم الهوين هنا نمر كره وح رسمي أنا يا حي een sida darteed dadku deedood badan ba ka dhalatay buu badan ba ka dhashay farmaajimaatkiisa Soomaaliland oo ma wuxuu imanayaa isagoo gobol yar uu xukumo sheeganaya mise isagoo aqoonsan marka dadko dhimo way iska sii wada garanayeen farmaajo shardi qoran buu ku iman kara isagoo aqoonsigiisa ya oo la Soomaaliland inay dal gaar ah tahay oo aan walaalnahay waa qosanay shardigaas uu ku imaan kara laakiin dadii kale dhuso maree bay noqonaysa marka taa madaxweynaha waa lagu hanbaliyeynaya inuu go'aankaada ka qaato baarlamaankuna waa ku ayido arkiseen tan kale ururada een marka leego ururada horta de marka horeba sharci baa yaala golaha sharigaas oo 10 kisana bay mar la furo imi waxa filayay imi sharciga wuxuu ku geeyay 22 ga ayuu ku eegay marka uu soo yara qadimay sidaan ugu arko waa inuu soo sidii waa soo qadimay abuu intaas uu sheegay kullay een doorashooyinku naturally waa hawl badayhiin adba hawl badayhiin laakiin dhinaca kale marka xagga positive laga eego rag badan oo hanle oo wax hoggaamin kara oo ay cabad ku ahay saddexda xisbi oo meel ka soo madax kala soo baxan waayay baad de jooga wadanka oo waxay la tahay de chaanis la siinaya waxay soo baantay in de dhibaatadeedana de la ilaaliyo oo aad looga baaraandigo oo ragga hunguriga dooray hunguriga haya doonaya inay urur furtaan aad uga baaraandigan marka la eego qudbada uu jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inta badan waxa uu badnay dhinaca wax qabadka iyo difaaca dalka balse qodobka kaliya intaasiba ka duwana waxa uu ahaa qodobka furitaanka ururada waana talaga yaabay inay abuurto khilaaf hor leeyo aan khudada madaxweynaha barwaaqada uu ka sheekeyay barwaaqada umada ay ka marqaad furay halkii gaadhanayada sheegi halka ka qatanayada sheegi kulli anagu degan aan ka soo jeedo wakiil ka ahay halkan uga ahay boqol iyo dhowr iyo lixdan ceelo dawladdu hore kulmay qoday iyo imika tiro badan oo uu sheegay oo sanadkan intan labada sano joogay la qoday kuwa iyo ku koreeyayna deegaanka ka soo jeeda ceel qura kuma leh ceel qura kuma leh ma jiro tuulo deegaan oo wakiil ka ahay ah oo ceel dheer lagaga cabaa oo riigi ma jiro ilaa maanta 300 oo ceel baan dalka loo tirinaya cadaalad darro horta halkaas laga joogaayo hadii gobolada qaar dhergeen waxaan ognahay qaranka badan oo inta maamulka kulmiye jooga aan MCH loo dhisin oo iskuul loo dhisin oo ceel loo dhisin baan ka warhaynaa ognahay cadaalad darradaan waxa uu leenahay waa in la saxa aan ku horeeyo taa fursa ururada dhexli bay lahayd xilligeedii wali laba sano ka dhiman hadii la soo dadajinaayo taas waa soo dhaweynaynaa oo waxa la waxaanu baqa ahoon xisbi ahaan hadaan wadan inahay ka qabnaa ma jirto hadii la qabanayo urur la furayo tartamaan u diyaarnay
من هنا ور ما تل ديوان جلينيو حسب ديسمبر ماي أنا قا صدا وابن خو جلين بري ما ين ديوان جلين وحاسم ما شط الله من حوينها غلبة السنة ذا دور الشق من كروي فرصة ورهض ودور شو كوي مادن قد ذا ديوان جلت ويسود ديوان جلسة ده بدو قلا ياش دكان كلا لقبتها دور الشاد نعدا حل دمانا لا دورتها عطب لقو كلا هلا حزب ولا بأور ولا بوحور صداعتك ودلك كهلاي كاسا صدح ذا وقبتها أي وجود بان حزبيه يا وقبانية لبس النود بكميشة ديسي كروي لبس النود بدورشة سيهور ديسي تي كروي أوران وهابر تي تري حابا ذي تي لك كروي ذا تري توكلا يقو صدر لبس دورشة سيسارن بسوقية ديوان قالوا أور أبو غلالن كدرية تاسو حي تهاون إسلام تي تري حابا ذي لك كروي ذا يقو صدر غار كلي وان صدر ويننا شن دورشة ما هي تضرب دورشة هدي مرة لو ذقبنا يو وان صدر ويننا دل كبوه كلب إن سنة دول بدورشة لينا ترواتن سنة دول بين لينا دورشة كلا إن سنة عالم كأيو قبطان أو ديوان قلين ونعكسنا الصبيو أو دورشة هداي دون تويق صعته أو نكي ويجي هرو عديي أنا مرة لبات كسر نكون كرق قلب كعلامة ديو سنة عالم كأو تهي إلا أنت دك عد كودي وده ديبنا يان دب هذا سنة ويق لوجا قبوح دورشة أردن أو سنة ليسو صار هداي ويق هذا نسي هداي كيراني سبا وشون وينين ديك بحدا يكون تهي دلك إن سنة كنا تنا القبنا يا تضمن تنا القبنا يا شن دورشة ما كبرن أو يستمي الله إن مرنا أورن إن هلا يستسارو دي بهلا يسقري مرنا أورن إن بقى بسوم يا نهلا كلا قادو ديك بحر يدك كل تي دك كل حقوق ده اللي بيعي وسود وين النتا إن حل الله هلا إن مر الله قبته تورو هذا تبارلمانك تقول إيش الدجانك هدي الله دورته بالحلي هنا القصادرو تول بالقصادرو وسود وين النا تدا سنة ده بالقشر كونتينر كا وعكها بون إلا وده هلو عمل استديو لكن عند الله اللي ما إنه إيه هكذا يقال نشوفين التوضد سنواتكو أركا استجع مسكح لما بقله وعي فكرة يا تدكو أي بس لازم مات فرمات شيء من يللي تدكو يفر رعيا إنه قارب ذنب الدنيا إنه يماضه سقو مدحوني ودك سمال الشيء سمال الشيء أنا يا قارب ذنب ودي دين إماتك فرمات شرطه وحكمه مهمسن إن السلق يلو بلو حرته هو فالجلو بحي في عن oo ah in wixii dhacay oo magnaas dad ka raali gelinayo laakiin wada hadal ba ka horeey badan inta wada hadalkaas oo la soo dhigay inuu iman karo hargeysa iyo inaan iman karin weli taasina meesha ma iman arimaha soo dhan ba ka muhiimsan ka horeeya waxa ka horeeyay in la heshiiyo Soomaaliya la wada noqdo iyo in la iskala cafiyo la kala tago inta soo dhan ba ka muhiimsan ma aha iska laakiin iska qafilnaado dadkii hadaan ee saddex sanadood baan soo tagnay oo dadkii ay arimahoodii oo dhan wax walba bas beelan ba oo meel walba bas soo xulma maanta deen lagu khasbanaado in la wada hadlo dadku way u bislaadeen ma aaminsanahay madaxweyn muusana wuu ku maasan yahay inuu arrikaasaga soo fudayo soo dhaweeyo meel walba waan tagnay gudaaradii baan soo taabanay wada hadalka Soomaaliya waa muhiim Afrika waa muhiim بس عنا يصير وهرجيسي يبرعية عاجن شوكته ويجو سكوب شغوري سمالان بمنحي سمالان توين لجو أقول هذا وين كسبت هذا الدفكة ومحمد علي حاشي تلفيش كبت عز مقالة هرجيسة.